وحن إسلاه إلى إنه مسير كين سياسي قا أدوا فريسنا وحين كنت هاي شرف تره إيوه إنه أنكر شيئين هو نقصت كي أي نكا قصناي أما دي بقول أنا قلنا يحرر مدينة يستقيل إحنك أبو وادن كاستو حن لها هاي حق باك عسار ما ذي تهاي الله يا إلى قصلا وركالي الصومالي أمض قصلا qaranni madayadi maanta qeyl qeyl bay ku jidha waxaana la ku soo afjaray oo gabadha wasaaradda duulista wada xukunta ay nagu soo afjaray muddo kooban ba ayay soo nimankii 3 saac ka hor qorayay ma ahayeen diyaarad dubay ka soo socotay baan cilinay diyaarad qadar ka soo socotay baan cilinay aaway awoodi allah hayeen anagu aan dawlad ahayn baan dawladdi Soomaaliya ee qaramada midoobay fadhiday wax ka cilayna aaway muxuu yahay cabaadka iyo kabash kabashleynta maad adkaysataan يا دتك الصومالي يا ذنك الإحساري يا يدين سودي بي فكر كان قلدنا الصومالي دين مدأه يا يدن كوكس بينا هذا عن قرن بنا عدي يدن كوكس بطيبات إديسا يا ذا ندم بقي دليش الواقع بصنايا يا شعب كمساكين تأهل لجننا بينها وش جننا وساعة كذب مركي وسيرك وسيرك رجعك وسيرة الدوليست هو ذا الصومالي يجاديتك وسير حاجة أو ننسى مرونا هي وساعة وش جننا يسوي حبك كشري أو أي بنتاي aysan diyaaradana Soomaaliya ka celin karin iyaguna aysan soo deysan karin hawada Soomaaliyeena ay dawladda Soomaaliyeed gacanta ku hayso baayay meeyaha uu yahay wiir Soomaalo waa wareeyay cirka u bood markaa war wax cir Soomaali la yiraahdo ma jirto wasiir fiqi runtu idin sheegay wasiir Axmed Macallin Fiqi halkan waa ka salaamaya wasiir shaqada aad haysid aad baan kugu bogaadinaya waa nin Soomaalnimadu ay ku weyntahay runtu idin sheegay soo raaca qeyrkiin buu qabiil dawlad noqon waayay idinkuna waa diideen markaas aad waxaad keentay inaad qarannimadii Soomaaliya inta badishaan aad markaasii aba gadha iyo balaayo aanan aqoona dhulkayaga iyo dawladayadii iyo ma taqanay biyahayaga iyo badahayaga aad keentaan oo u soo waaridaan waa waajibkiini wax la idan marinayo adkayst shacabka masaakiinta ayaan la qaldin oo been loo sheegay halkaan baa idin kula wadaagi doonaa baqalkii caaqa ahaa ee ay hooyadii isqirxiyeen gurigeeda ay madfac la dhaceen oo ay kasoo hadalsiiyeen isagoo cabaadaya oo kashkashleynaya isagu ma hadlaya muusa hadlaya oo oynaya alla ma SNM baan ka joogleen hadday hawada khalkhal gelin karto ama ay wax yar ku sameyn ka dhafaataa baqdooda alla faan badan ciidamada sida gaarka u duulo ciidamada labada kaca ciidamada gagagagaga ilaahay wuxuu qadaray in hal saac ay ku ordo 10 daqiiqo ilaahay guubays ay ku ordaan ilaahay baa horta nimankan dhul baahanta u soo diray war faankooda laga nasan waayay iyo futa kala qaadkooda iyo futa kala weynaantooda futa weyn bay saas u soo taageen baqbaqbaq ciidanka qaranka baqbaqbaqbaq haatan hawada hadday ma taqaanay ay jaani sir ku yeeli lahayeen way wax ka celin karaan ma ka nasan lahayn faankooda maanaan ka nasanayn hawadana gabadhii ma taqaanay reer mudug ee fowsahayd baa joogta wasiir fiqiyo reer mudugana waa uu joogaa ma taqaanay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo wiilasha Samaroona waa ay joogaan xilwanaadii garxajisna waa ay joogaan bal xaniyaha aad shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta aad beenta ugu sheegaysay 32 sano bal xaniyaha saladin ka raba maanta ishiin horta yeesan nagu dhicin ummada Soomaaliyeed ishiin yeesan ku dhicin nimanka SNM argagixisada kulli ilmo lahayn waa mooryane halkaan aad kula wadaagi doonaa muuqaalka baqalkii ay kasoo dhex hadleen oo hina afka furtay oo caad u cabaadaya oo ku haya wabaa ku haya bal aynu wada daawano Soomaaliye bal aynu wada daawano ma asar ma wada dhacshan kartaa ama hawo ma taqana wax ku sameyn kartaa kan nasan lahayn waa may ila daawada dastuur baynu leenahay qorayaal baynu leenahay madaxweynayaal baynu dooranay xisbiyeenu leenahay ururaynu leenahay system shaqeeya oo kala dambeyn leh baynu leenahay waxaan إسلاه إلى إنه مسير كين سياسي قا عد أدوا فريسنا وحين كنت هاي شرف تره إيوه إنه هو أنكر شيئين هو نقصت كي أي نكا قصناي أما دي بقول أنا قلنا يحرني ما دينا يستقي لحنك رقم واحد إنك استوى حلا هاي حقبة كاسار ما ديت هاي هو ده رسمالي لان هديت هاي دفاع حدودها haday tahay wada noolaanshaha haday tahay midnimada iyo haday tahay ilaalinta qaranimada guud ee ummadda reer Soomaaliya waxna waynu ku kala duwanahay waxna isaga mid baan waxa haboon waxa aynu ku kala duwanahay waa wax gudaha oo waa xisbiyada iyo ururada siyaasiga waxna isaga mid baan u nahayo waa qaranimada iyo
دانتا جود او مدري سومالي هادين دانتا جود ولا ايران تجار كاي حسبي هذا يدناها local كاي انو كالالان هاي مشاكاين هي مكام وادن كاستوحان كولاتالين هي انو تجود ايران تجار كاي مركا اي هابوناتو وحينو دي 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 انو رضا يحسبي هذا كالافايلو مشي او كتر ترنو على عالك او هنتا يسيد او كلا مركاسي او هنتا عباد كان يهبار كان ايا كسو ادمي حلي سدح ساعكور اي سومالان عدايان سيد او كلا ورباهنتو دا اي كغرين ان لابد ديارادود او لغالها دلالك ايسو تق اماراتك عربتا يد ديارال لغالها دلالك غادر اي كعليين هاودا سوماليا كد دي مركا اي قلين فريكو وانسيقي اما لامبرادي هاودا اي دولد سوماليا يقو سيعدو شاقيني هاودا دلال صلابتين عباد كان ايا كسو اادي حل دربا حقرول هودا صوماليا اللوغ عليه دي اادي يوتوبيان كا اي تاچو سينتا هاي دوني اني دولك صوماليا دي حراشان كو اعدا صوماليا حلقان حكوميس ايقو وحي اسكو غبان مدحوين ايال يدولد بل سدن ماانتود وحي كو حكوميهين حطولو حو يددوين سيدو اكلان وحي كو حكوميهين قران دوسنو اينا يقادين قيبا كمي دولك صوماليا Soomaalidu hadii ay aqal ilaahan lahayd qabyaalada iyo qurunka meel iska dhig lahayd dhamaantood la soo xir lahaa sidoo kale markaasii tiirka iskuul buluushii ayaa la geyn lahaa si loo qaarajiyo balse hadafka qaranimo waxa ka weyn qabyaalada taas oo Soomaaliya dib u riday 30 sanoood ay ka maqan tahay fagaarayaasha iyo saaxadda siyaasadda xilli Soomaalidu 30 sano ka hor nooleedna ay ahaayeen kuwa looga cabsii qaba awooda guud ahaanba adduunyada iyada oo markaasii qiimeyn la sameeyay dhawaan ay soo baxday in dawladda Soomaaliya hadii ay tabteeda ku sii socon lahayd maantay Soomaaliya ay noqon lahayd Iraanta geeska Afrika lagana haybaysan lahaa adduunyaduna ay ka cabsan lahayd iyadoo adduunyadu u wada sujuudaysana la wada arki lahaa isku soo wada duubo dagaalka iyo darbaaxada ay ku dhufatay hawada Soomaaliya ay wasiirad ka tahay Firdowsi Ismaaciil Ciigaal ayaa niyajab iyo quus geliyay dawladnimadii iyo sidoo kale waxay ku sheegi jireen qaranimadii Soomaaliland taasoo bannaanka keentay inay yihiin kuwa wali ku xiran sidoo kale markaasi muujinaysa in aysan dhaqaaqi karin la'aanta Soomaali weyn ama calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed hadda ayay qirayeen iyaga oo si cad u leh sidoo kale markaasi cadeynaya in markaasi ay qaranimadoodii wax weyn u dhimato ay waxba kama jiraan yihiin wixii ay sheegeen in 30 sanoad ka hor ay kala laabteen Soomaaliya maadaama ay si cad u leeyihiin hawadeenni waxa xilligan gacanta ku haysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadaba daawada adigu qaybto saaxiibtada aad nagu la wadaag sidee ayaad u aragtaa calaacalka oo hinta iyo sidoo kale markaasi darbaaxada culus ee lagu dhuftey nidaamka Soomaalideedka ah hadiis ay sax tahay oo ay hawada qalqal gelin lahayeen ma laga joogi lahaa faankooda dhusadooda iyo sidoo kale markaasi futa kala qaadkooda saaxiibayaa